Xumaanta gelinkii dambe si ballaaran loogu soo dhaweeyey degmadaasi Cilef Weyn, ugaas Cali Nuur Yuusuf oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka gobolkaasi Sanaag, gaar ahaana degmadaasi Cilef Weyn ee gobolkaasi Sanaag. Ugaasku maalmaha soo socda calaamisaarkiisu ka dhici doono degmadaasi Cilef Weyn. Ugaal waxgarad, mas-uuliyiin iyo weliba gaadiid tiro badan ayaa kaga hortegay isla markaasina soo gelbiyey ugaas Cali Nuur Yuusuf. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay ugaal waxgarad iyo mas-uuliyiin, kuwaasoo dhammaantood baa la uga baryay waa la ku asturo ugaas Cali Nuur Yuusuf. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya soo dhaweyntaas. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa ugaaska duciiday iyo samaha warjaalo bariba baanu ku soo dhaweynaynaa. Maantaanu soo dhaweynaynaa si wanaagsan baanuna u soo dhaweynay haddaanu nahay bulshadii degmada Cilef Weyn. Halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa oo ah degmada Cilef Weyn ee gobolka Sanaag ugaas Cali Nuur Yuusuf. Mar alla markii aanu maqalay waa kugu farxnay, aad iyo aad baanu kugu farxnay. Xoogaa nabadgelyada, kii nabadgelyada ugu horreeyay anigu wuxuu yidhi niba boogtiisuu barbarkeeda xoqdaa, kii nabadgelyada ugu baaqa dadkiisa oo xoogaaga bele weynina ma jirte, xoogaaga xadxadadii cushiimada iyo ay keeneen geeda jeclaysigu kii ka saari lahaa oo lagu waari lahaa oo la maqli lahaa oo lagugu kalsoon yahay. Farxadna waa la soo orodnay inaan inankii dhoowar keenayna waa ugu ducaynaynaa. Waxaanu maanta si mugiyo mugisaan leh aan u soo dhawaynaynaa ugaas Cali baanu aad iyo aad u soo dhawaynaynaa. Ugaas ku soo dhawow dalkaagii dadkaagii oo si diiran ku soo dhawaynaya. Haddaan degmada Cilef Weyn ama gobolkanaga gaar ahaanna waxaan leenahay ugaas baa ku soo dhawaynaynaa si mugiyo mugisaan aan ugaas ku soo dhawaynaynaa. Ugaas ku soo dhawow degmadaagii waxaynu ka baryaynaa kii hoggaankeenna qabta ee hore inoo mariya aynu ku intifaacno ilaahay aynooga dhigo. Anigoo ka wakiila waayeelka ama madax dhaqameedka gobolka Sanaag Habar Jacla Bari, waanu ku midaysan nahay inaanu doorano. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu kaalintaa uu soo galay maanta uu madax dhaqameedad iyada ku soo biiray in ilaahay ku asturo. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa ugaaska. Waxaanu ku leenahay ugaas ku soo dhawow degmada Cilef Weyn. Tacaar gaaban insha allah waanu kugu casimi doonaa. Waxaanu leenahay ugaas soo dhawow, soo dhawow, aad iyo aad baanu ku soo dhaweynaynaa, ku soo dhawow degmada Xarigaabo iyo gobolka Sanaag. Ilaahay ka dhigo kii waddanka anfici lahaa, kii dadka waxtari lahaa, kii nabadgelyada ka shaqayn lahaa, gamac furan baan ku soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad waan ugu hambalyeynaynaa. Haddaan degmada Cilef Weyn ama gobolkanaga gaar ahaanna waxaan leenahay ugaas baa ku soo dhaweynaynaa si mugiyo mugisaan aan ugaas ku soo dhaweynaynaa. Kugu maalooda u leenahay koob aanu hadjar ka leenahay anagu ugaaska waa kugu maalooda aanu joognaa ee saasaan ugaas ku soo dhaweynaynaa. Xerada aanu u oodayna ugaaska aanu u inshaarnayna waa xero weyn. Baraad Raxmaan baa ugu sarreeya, Habar Jacla Bari baa ku xigta. Haddii alla ka dhigo muuse beesha gobolkuba way dooratay ugaaska. Allaha barakeeyo, annagu waanu taageersanaa ugaas, waa ku soo dhaweynay. Waxaan maanta halka ku soo dhaweynaa ugaas Cali Nuur Yuusuf, ugaaska beelaha biciide. Waxaan leenahay ugaas ku soo dhawow degmadaadii, dadkaagii uu ku soo dhaweeyay gacmo furan. Ugaaskii nabadgelyada gobolka waa kii ka dhigi lahaa nabadgelyada intii gobolka dhiba dhammaystiri lahaa. Anigoo ku hadlaya af dhammaan haweenweynka bulshada degmada Cilef Weyn, waxaanu halkan u taagannahay ugaaska Cali Nuur Yuusuf. Waxaanu heegan halkan ugu nahay maxay ahayd say soo dhaweyntiisa looma kala harin degmada dhammaan. Waxaanu leenahay ku soo dhawow dadkaagii bulshadaadii. Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay ugaas Cali Nuur Yuusuf oo u mahad celiyay mas-uuliyiinta ugaal iyo waxgaradka soo dhaweeyey, waxaana uu sheegay inuu si daacada ugu shaqayn doono. Waddanka waxaan ka maqlaa in badan oo runtii 20 iyo sano ah, laakiin jisadkayguun baa ka maqnaaye kama maqnayn
taladayda iyo qalbigayga iyo hadii ay buxuunkeedii waxay qaadoba la way qaadoba waan la socday aan insha Allah maantana waxaan u imi dalka iyo dadka in aan wax u qabto oo wax yar tare ma jiro wax leeyahay wax ma tare ma jire wax yar tare jire aan hadii ay buxuun kaalinka aan leeyahay nabadgelyada iyo dalka iyo dadka aan ka aan hadii buxuunkii kaga shaqeeyo sidaas aan u socday sidaas aan ugu yimi sidaas aan hadii buxuunkii ugu soo hiloobay sidaas aan dalkayga iyo dadkayga aan doonayo in aan hadii idankeedii leeyahay aan wax ugu qabto khaasatan mashquulinkii ka dhacay degmada Sanceelfuun iyo waaxideeda ragii hore ay ka shaqeeyay nabadgelyada hadii buxuunkeedii deexiray way ku maadsan yihiin annaka halinka aan leeyahay iyo wixii ka haray ayaan ka qaadaya wixii kale ee taagan ee hadii buxuunkeedii leeyahay qashqashada sidii tiigood caanood oo kale ah ayaan tii dhawayd ka dhacday ayaan doonayaa iyagana inaan wax ka qabto oo si degdeg ah runtii ilaahay ayaan wax uga qabto dunida waxa loo dhiibay bini aadam baa loo dhiibay rag baa loo dhiibay ilaahay wuxuu dhiibay ibnu aadam oo karaameeyay marka inaynu dalka iyo dadkaba aynu wax u qabanno waa inu dadkeenna aynu u talinno oo aynu ugu talinno si ilaahay uu ka raali yahay baa loo baahan yahay axmed maxamed cilmi